ergaabo waxaan ku yiri barxadda bay noqonaysaa ee qoliyihi waa ka hadlay ma waa la qaadaa dhigay oo meela la barbariyay marka anigana waxaan is leeyahay ee hadii la waayay qarankii ay sheegay qarankii ma qarankii sheegan jireen ee dhabarka weynaa miyaa dhaabisa hebelka weynaa xagee walla weynaa ragga dhabarka weyn walyaa wuxuu hore oran jiray waa xaystay baahir baan wax weyn marka haddii kaan la waayay oo muuse alla u soo diray anigu hadda waaba u damlayo waxaan yihi maxay tahay war sida quri aad ku kala badbaadi kartaan waa sidaas in qolo walba xeradeeda ka shaqaysato oo daanteeda ay magaalaysato waad isku nabadgelisaan waxaan uga turay inaan aho war haddii la waayay bahalkiina kee soo dhaafa oo kaalaya oo s s c kaalaya baan uga turay runtii oo aan is yihi maxay tahay arrinkaa isagaa bal horta weli diyaar umay ahae ha ka tashadeen marka haddaan taa yidhi ma uma daraana umadda haddaan war halkiina ku ekaadaana taa ydaan ku ekaanayna taana waxaan leeyahay hadday taas ku qanci waayaan war kaalayaanu leenahay s s c ku soo biira way nimagelinaha wiilasha yaryare maxaysay iyana waa salaamaya waa fiican inaad baad mahadsantiin nabadgelyo